munaasabadan lagu daahfuray madrasadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka magaalada dhagaxbuur culimaaudiin iyo marti sharaf kale duqa maamulka magaalada dhagaxbuur ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo goobaha barashada qur-aanka kariimka ah baraarug fiican baa jira runtii sida muuqata magaalada darafyadeeda ama cirifyada magaalada in la tago oo laga sameeyo madaaris sidan oo kale ah oo cilmigii la keeno qur-aanka dadka la baro la baro jidka saxda ah sida uu yahay waxay ku imanaysaa iskutashi iyo baraarugga culimmada umuweyn laakiin culimaaudiinku haddii ay iskutashi rasmiga sameeyaan iyaga ayaa dowladda rasmiga noqon doonta aakhirka idinka ayaa ummadda toosinaya idinka ayaana jeebkeeda wax ku jira intaad soo saartaan iyadii dib ugu celinaya inaad ku dadaashaan jiilkan soo socda haddee soo kacaya oo halista ku gadaamanee hareeraha kaga xidhani ay ka weyntahay tii hore inaad aada ugu dadaashaan dhankiisana sheekh tamaan cabdi cusmaan oo ah mulkiilaha madarasadan xifdiga qur-aanka kariimka ee daarul qur-aan ayaa faahfaahiyey yoolasha madarasadani xaqiijin doonto in lagu baro quluubtooda lagu dhisay sida guryaha loo dhisay ee dadka guryaha najaarada ay uga shaqeeyaan guryaha dhiskooda inaan quluubtooda ka shaqayno aan ku dhisno marka madarasada waxaa lagu dhigaa taxfiidka qur-aanka kariimka waa lagu dhigaa waxaa kaloo lagu dhigaa farbarka iyo haduu alkitaab walqiraa waxa la yidhaahdo ilmaha isagu wuxuu qoriyay isagu haduu u akrinaya lagu baraa waxaa kaloo lagu baraa madarasada sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu baraa siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu baraa waxaa kaloo madarasada lagu baraa tafsiirka qur-aanka kariimka ilmuhu waxaan madarasada qorshayaalkeeda waxaa ka mid a ilmuhu kol hadduu kiciyo wax waxna qoro waxna kiciyo inaa kutubtana u qaato maadaama xaalad waaqici adag layskaga jiro aad arkayso nin xaafidul qur-aana oon shuruudul istinjaa garanayn ayaana waxaan isku daynay inaan xagga kala wareegno in ilmihii qur-aankii xaggan ka xifdiyo xaggan kalena uu kutubta sharci islaamka ka dhigto aduu isku murti ahaan isku duuduub madarasada waqtigeedu dhiskeeda xilliguu bilaabay marka laga soo bilaabo saddex sanaa u dhammaatay tana way hor leedahay hadda waa tu cusmaan ku siyaadina haddii laysku soo duuduubo tusaale ahaan natiijada ka soo baxday saddexaad sano laba sano unbay cashiruhu socdeen sanadkii hore iskibtidii diiwaangelin bay ahayd sana laba sano bay si toosa cashiruhu socdeen waxyaalaha aan ugu talagalay waxaa ka mid a inay tusaale ahaan saddexan sano waxyaalaha soo baxa waxaa ka mid a aan isku waday inay soo baxaan dad dhisan oo qur-aankii ka dhisan oo mustawihii diinta islaamka ka dhisan inay soo baxaan saddexdii sano intii tabartanada ahayd aan dadaalay waanu kaga guulaysan iminkana qorshayaalka noosa waxaa ka mid a waxyaalaha waxaanu ku soo kordhinay xagga maadigo kale bareefad ingiriisiyaan ku soo kordhinay luqadda ingiriiska maadaama xaafad koona madarsada ku taallo bareefadaha meesha loo doontana ay suuqa weynaa tahay ilmuhu maalin walba bajaajka u baahanayo jidkaa intaa lego behaafka uu sii marayo waxaanu u soo keennay bareefadkii xaafadahan ay ku dhigan lahay ardada dugsiga dhigata bareefadka ingiriiska inay halkan ku dhigtaan ilmuhu markuu mustawihii iskoolka gaarana dee iskoolka ugu dhow uu tago guud ahaan tan iyo intii uu isbeddelku ka dhacay deegaanka waxaa soo tariyey macaahidda xifdiga qur-aanka kariimka ah iyo barashada kale ee shareecada islaamka tani oo wax weyn ka tari doonta la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee diinta loogu soo gabado